الله وبركاته والسلام يا ريال المروي رنتي فرحت وين بينون تايمانتا ان ان هلكان وقيب كلنو سنه غوردي كواد هودا اكسبريس رنتي اد بياد يا نور يا خينا رمها برشدا dadka ka shaqeeyana anigu fiira gaar ah ayay leeyihiin waxa weeye bulshada inta aan wax la dhisin waxa uu horeeyo oo la dhiso ugu wanaagsan waa bulshada hadda bulshada la dhisin dalna lama dhisi karo diinna lama hayn karo sidaas darteed hudaaga surprise oo runtii arrimaha loo baahnaa ka shaqeeyay oo arrimaha bulshada ah ama dalkii ama gudaha noqoto anigu waxaan ka mid ahay macaamiisheeda ugu horeysa وأنا أتبان أوريا غيرنتي مرتا ديتيل كان سو عليي تطبدن سدا سو كلتانا اني كو فرحسيين ايا فيليا كدال باليغا تاغي هي هادلك سو كو باليري لكن كلي وا كو سونيا وحن لي هي امه الصوماليه ان اي متنمو يو ودا تشي اي وح ودا قبسي اي كوميدوبان واخ وي سيدهدبا سدا ربطو اي سدا اي بلشده ربطو وا كلا لبا marka waxaan leeyahay hudda express waxaad u shaqeynaysaan arimaha bulshada wax loo baahan yahay marka inaad wax badan aad ku fikirtaan oo aad ku soo jeedataan dadweynaha kuwooda wax galka ah ee aqoonta u saaxiibka ah ee diinta u saaxiibka ah ee akhlaaqta u saaxiibka ah in aad marta la tashiyo aad la sameeyaan sababtoo ah dadka hadii aan laga qayb gelin talada iyagu ma aaminsano waxa aad wado mana aaminsano inay wax ku leeyihiin waa waxa aan maanta Soomaaliya dawladnimada aan gaari lahaynaa sababtoo ah hadii la tashi dadka laga sameeyo wax walba oo horumar ah ayaa la sameyn lahaa guur baan idin rajaynayaa dhammaan waa salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee halkan nagala soo qayb gashay hudda express mar labaad hambalyo ayaa leeyahay waxaan idin rajaynayaa hor socod horumar iyo baraare assalaamu calaykum wa rahmatullaahi